xildhibaan cabdillaahi axmed yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolkaasi awdal ee taageera xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa goordhoweyd kula hadlay telefishinka star magaalada hargeysa waxaanu xildhibaanku sheegay inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiya isagoo ku sababeeyey khilaafkii ka dhashay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee lixdii bishan aynu ku jirno ka qabsoontay xarunta golahaasi isagoo tilmaamay inuu ahaa xildhibaanadii u codeeyey xildhibaan cabdiraxmaan taliyanle waxaanu dhaliilo xooggan u jeeday xildhibaanku xisbiga muxaafidka ee kulmiye isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi anigoo ah xildhibaan cabdillaahi axmed yuusuf oo inta badan loo yaqaano axmed madar lagana soo doorto gobolka awdal sida aa ka warqabtaan beryahan dambe oo dhan waxaa socotay arrin aad iyo aad fajciso u ah oo ku saabsanayd bishan august aynu ku jirno lixdeedii doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka oo lagu dooranayay labo xildhibaan oo kala ahaa cabdiraxmaan maxamed taliyanle iyo baashe maxamed faarax waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga kulmiye balse u codeeyay siiyey codkooda mr cabdiraxmaan taliyanle waxaa ka dhacay meeshaa arrin aad iyo aad u fool xun oo faaxisho ahayd oo aad iyo aad khatarteeda u leh horeyna aan uga dhicin baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii u soo jiray arrintaasi waxay ahayd in cabdiraxmaan maxamed taliyanle ay doorteen 39 xildhibaan oo xisbi kasta ka tirsan wadani leh kulmiye leh dabeedna halkaa waxaa ka dhacay wax isdabamarin waxaanan hubaa in shacbigu ka dharagsan yahay technicalitygii la isticmaalay sidii loo soo bandhigay iyo sida wax walba ay u caddaayeen khiyaamada yaree foosh xun leh waxaan halka ka caddaynayaa inaanan ku sii jiri karin xisbi alxaakim gacan dambe ay maamusho oo ku shaqaynaya cadaalad darro oo duhur cad waxa babliga loo soo bandhigay isku dayayna cadceeda sacabada ku qariyaan iyo wasiiro shaqadoodii intay gabeen yidhaaha sax iyo qaladba waxaanu ku garab taagannahay waxa qaldan ee ka dhacay golaha waxaan markaa ogeysiinayaa qaranka Soomaaliland guud ahaan iyo constituency-gaygiiba inaan ka wareegay xisbiga ka baxay una wareegay xisbiga wadani oo ah xisbiga hadda dardarta cusub ku socda waxaan markan kula talinayaa dadkeena reer Soomaaliland inay u soo gurmadaan golihii wakiilka ka ahaa ee ay awooddooda iyo siqada soo siiyeen ee ahayd inay xukuumadda kana ilaaliyaan kuna ilaaliyaan inay sharciga sidiisa u fuliso iyaguna ahaa golihii sharci dejinta marka sharci ay dejiyaan oo lagu dhaqmo ka sokow waxaa loola yimid iyaga laftigoodii ayaa sharciga nuuca u noqonayo loo yeedhiyey عثمان أحمد عثمان ستار تي في هرقيسا